السلام عليكم مقارنة ميلو باجوكتين ومركل مقال عصب كو يقدرنا وركي قدام بيكو بدا عقتي وحول بوكو سابس السوق يوفنتوس ayaa heshiis qandaras kordhina la bilowday Andre Rabiot kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Pedro Neto oo ka tirsan Wolves iyo xulka qaranka Portugiiska Bayern Munchen ayaa soo qaadanaysa laacibkooda Jeremy Boateng dib ay rabaan inay u soo ceshtaan kooxda Barcelona ayaa ku guuleysanaysa saxiixa laacib la yiraahdo Gabriel Mascardo oo Brazil ka ciyaara Robert Lewandowski ayaa lagu gacanaatinaya horyaalka Sacuudiga laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo u ciyaara Feyenoordna waxaa isku haysta kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Tottenham. Manchester United ayaa kusoo biirtay loona kala ugu jiro Nico Williams oo Barcelona iyo Real Madrid ay raadinayaan haddii muuqaalka heshin oo la garaya kanaalkana subscribe noo saara haddii aanu ku bilaabno wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Pedro Neto oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo xulka qaranka Portugiiska kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u baahan weeraryahan dhexe laacibkan ayayna u arkaan mid ku habboon garoonka ee ku ciyaaraan Vala Emirates Arsenal ayaa rajo weyn ka qabtay bisha January inay la siixad doonto weeraryahanka Portugiiska iyo kooxda Wolves Pedro Neto oo 23 jir ah habeen dhaweedna waa la ogaayay wacdarihii oo ku dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka macallin Mikel Arteta ayaa doonaya inuu Pedro Neto keeno kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagu wuxuu sameynayaa waxyaabo cajiib ah marka Arsenal ayaa laacibkan u baahan kooxaha horyaalka Premier League ka dhisan sida Arsenal, Tottenham, Chelsea ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan 22 jirka reer Mexico lagu magacaabo Santiago Gimenez laacibkan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord waa weeraryahan cajiib ah oo fantastiga kooxda kubadda cagta ee Feyenoordna xil ciyaareedkan horyaalkooda wax kale ka dhigayo ninkan ayaan xil ciyaareedka 10 gool farta ka saaray kooxda kubadda cagta ee Feyenoord kooxahan ayaa u tafaxiidanaya mid walba si ay ku soo qaadan lahayd laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo u ciyaara Feyenoord marka cid walba oo saddexdan kamid ah waxay rabaan laacibkan inay keenaan garoomada ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay markan wada hadallo kula jirtaa difaacoodii hore ee xulka qaranka Germany ninka la yiraahdo Jeremy Boateng kaas oo ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan dhamaadka xilli ciyaareedka bisha January markii la gaaraba ninkan waxay rabaan inay keenaan qalcadda Allianz Arena iyaga oo difaacooda raba inay ku xoojiyaan dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqaysa laacibka la yiraahdo Gabriel Mascardo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Corinthians kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana laacibkan si aad loola xiriirinay laakiinse ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa nin fantastiga oo xariifa sidoo kubadda ugu fiicnay ayuuna suuqa ugu fiican yahay ayaantaano waa Deco ayaa laacibkan ku qanciyay inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiro wax walba oo daayirkan ku saabsanna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dhameey doonto marka Gabriel Mascardo markaan arintiisu waxay u jarjartaa dhinaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu aadayo markaan isla umuuraha Barcelona waxaa qayb ka ah ninka la yiraahdo Robert Lewandowski ayaa looga gacan haatinaya dhinaca iyo horyaalka dalka Saudi Arabia kooxaha Sacuudiga ayaa xil ciyaareedka hore raadinayay Robert Lewandowski laakiinse gabi ahaanba waxa uu iska diiday markaana kooxaha ayaa dib soo cusboonaysiinaya xiisaha ay u qabaan laacibka weeraryahanka Barcelona iyo xulka qaranka Poland Robert Lewandowski oo 35 jir haatan wuxuu wali ku jira liiska kooxaha reer Sacuud ayaa wali bartilmaameed u yahay kooxan ayaa hor u doonayay wuuna diiday markaana dib ayay rabaan suuqa markuu furmo inay ninkan geeyaan halka iyo Saudi Arabia Robert Lewandowski waa laacib fantastiga gool dhaliye ninkan cajiib Bayern Munchen waa la ogaa wacdaro dhigay haatan Barcelona kulan walba hadduu kulan dhalin kulanka kale uu dhalinaya Robert Lewandowski Robert goal ninka la yiraahdo marka Sacuudiyaanka Al Nassr ugu horeyso Al Hilal Al Ittifaq kooxaha kale ee Sacuudiga ee Al Ittihad ku jirta dhamaantood laacibkan ayay xiiseynayaan dhinaca kale kooxaha Manchester United Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya Nico Williams hore ayaan muuqaal uga hadalnayo Barcelona iyo Real Madrid
in only labadaas kaliya oo rabo inuu kala doorto ninkaana si free ayaa lagu helayaa xil ciyaareedka markuu dhamaadaba 2024 ninkan free ayaa lagu helayaa Manchester United ayaa markaan soo gashay iyaga oo rabta weeraryahanka inay geeso gigada Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Manchester United shaadin xumra ayaana ninkan u aragta mid ku haboon Old Trafford inuu ka ciyaaro laakiin Real Madrid ayaa haatan wararka soo baxay sheegayaan in ay wada hadallo la fureen laacibka lagu magacaabo Nico Williams marka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana doonaysa bisha January inay laacibkan la soo wareegto Atletico Bilbao ee ka soo qaateen Nico Williams marka arintu waa isku wada hayaayo laacibkan waa laacib daayara waa weeraryahan labada garbaad ka ciyaari kara lambarka 9aadna ka ciyaaraya marka saddexdan kooxood qandaraaskooda ama targetkooda koowaad waa laacibka lagu magacaabo Nico Williams wuxuuna la dhashay ninka kale ee Williams ka kale markaan waxna eegana arimaha kale ee kubadda cagta kooxda kubadda cagta Juventus ayaa heshiis qandaraas kordhina la bilowday laacibka lagu magacaabo Rabiot kooxda kubadda cagta Juventus waxay wada hadallo kula jiraan Andrea Rabiot oo doonaya inuu sii joogo heshiiska uu kordhiyo kooxda kubadda cagta Juventus laacibkan waa 28 jir wuxuuna doonayaa inuu ku sii joogo Allianz Stadium ee magaalada Turin garoonka dhaca ee Juventus ay ku ciyaarto laacibkan hore waxa uu doonayay Manchester United oo ku dhaweyd inay qaadato laakiinse heshiiskaas wuu fashilmay hooyadii ayaana tiiyo aniga waxaan rabaa in boorsada ii buuxiyo lacag badan la siiyo maadaama wiilkayga Manchester oo ku beeriyo arintu sida ay ku fashilantay kooxda kubadda cagta Juventusna haatan garoonkeeda ayuu ku sugan yahay heshiiska ay rabaan inay u kordhiyaan hadii aan muuqaalka sheeno la garay kana subscribe noo sar gudbaa